kulan looga hadlayay adkeynta ammaanka degmada Walaweyn ayay yeesheen maamulka degmada Walaweyn saraakiisha ciidanka iyo waliba madax dhaqameedka deegaanka kulankan ay yeesheen ayaa waxa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa isla markaana loo adkeyn lahaa ammaanka degmada iyo deegaanada ku xeeran madax dhaqameedka degmada Walaweyn ayaa si wada jira waxay ugu dhawaaqeen inay garab taagan yihiin maamulka iyo ciidamada isla markaana qofkii lagu helo fal amni lid ku ah in la marsiyo sharciga waa kuwan qaar kamid ah oo dhaqameedadii degmada oo ka hadlayay arintaasi way wada jir meelki kulmay malaaqyada nabadoonada ugaasyada giraadyada samadoonada iyo maamulka degmada Walaweyn iyo saraakiisha amniga oo ururka 64 iyo daraawiishta taliyaasha iyo taliyaha saldhiga dhamaantiyo saraakiil shal duban iyo way ka kulmeen geega maamulka degmada waana in kulmeen amni ku hadal aawadiye tuugada hal noo qabado hal dilo ki isdhiibin hal qabado kaaltir hal jeeyo wixii amni ah waxaan la qabaa odayaashii hortay oo hadashay hore looga hadlay waraaqooyina hore loo dhigay waa laga ishtakooday tuug qabiil ma qabo ninkii tuug taageeraya asagay u taala degmada Walaweyn anaga waxaana deeqda nabad ayaa naas la nuuga leh tuugna waxa waaye rasuulka sallallahu alayhi wasallam ka sheekayba faadam bint rasuulillah day wax soo xadow yiri gacanteedan jar laay wax ka weyn ma jira marka tuug sidiisa bana iskaga midanahay odayaasha dhaqanka say ballan qaadeen shacabka degmada Walaweyn haduu oday yahay haduu nabadoon yahay hadii maxay dhalinyaro u yahay haduu culum yahay wuxuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo nik bulshada wax badan ay ka ogaan badan tahay tuugada bulshada la kashaa idanka idan ma timaado bulshada la kashaa bulshada meel kasta joogta waxaan ballan qaadaynaa waxaan dareenaynaa in soo sheego gabagabadii kulanka ayaa waxa soo afmeeray gudoomiyaha degmada Walaweyn Ismaaciil Sheekh Abukar oo ku amaanay ururka 64 guutada 7 qaybta 12 Abriil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada wanaagsan ee ay ka qabteen degmada waxaana uu sheegay in haddii hore loo arki jiray maamulka degmada iyo ciidanka oo aan si wada jira u shaqeyn hadda la helay maamul iyo ciidan si wada jira u shaqeynaya iyo shacabka oo taageero ay ka helayaan waran xarawa ina u mahad celiyo ciidanka qalabka sida qaasatan ururka 64 taliyada ugu horeeyay xala iyo abanduuliis Maxamuud Suleymaan iyo taliyaashiisa urur oo horumada dhammaan waxa rabaa inuu mahad celiyo oo maasantiin maadaama sida oo martuufan oo nolol shaqeysan oo Ramadan aan ogeyn amniga magaalada habeen maalin roondadii la waday iyo howlgalkii la waday aan ku soo guuleysanay talabaad waxa rabaa taliyaha daraawiishta asana iyo taliyaha booliska dhamaan ayagana waxa rabaa sida oo martaba jir ah martaba wada shaqeeyaan iyo iyaga militariga aad iyo aad u maasantihiin howshan maanta maamulka Christmas soo qaban maamulka la'aantiina maanta martii musuqan lahayn maamulku wuxuu martii laf dhabar gacanta martii u ah idinku waayo aad iyo aad u maasantihiin rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u sareeya General Odawa Yusuf Raage waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan qaybtooda balad doogle ururka 64 maamulka degmada Walaweyn si ula shaqeeyeen ilaa umba og anaga maanta waxa marqaati u ahay inaan marti cadeeyo in ciidankan xaqar la'aan nagu shaqeeyaan meel walba cabsi ay jirto habeen maalin ay soo taagnaayeen hadda waxa kala dhacday wixii oo maamulka aan ogeynata amni xumo oo soo wajaha habeen ayaga loo sheegin ee martay aadan taas waxay daliil u tahay in oo nala shaqeeyeen si oo markaa la'aan nala shaqeeyeen marka waxa la shacabka degmada Walaweyn in uga digo ama ogeysiyo ama u nasteexay arinta xabadda oo bacandare loo ridaayo oo malaayacnida ah oo degmada Walaweyn waayeelish oo dadka waayeelish oo odayaalka waayeelada iyo caruurta oo martii ka naxayaan waxa rabaa in la joojiyo waa mamnuuc cid alaal cid lagu arkana إطلاع شرعي اللي قاعد دونه حبة تسمع عند اللوري وممنوع لما أمني وحفرها إد الله الدي أو أركاننا أما واجب إمريان wada shaqeynta maamulka iyo ciidanka ayaa waxay keentay in shacabka ku nool degmada Walaweyn ay ku diirsadaan amni waara Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo gobolka Shabeellaha Hoose